بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عنا ونكسن داوديا شهيد قيمها هي قدرين تمضن ميل كستواد نقد داون إنسان كسر دواد ورك تلفيشن كقرن كسومالي لان وأنا ذيك سوق بنو استوديو هي سمجالة هرجيسة قط بدو ورك يجو قط دور كرول لنا وح كاميرا دحونا تمريد سومالي لان مضن أحمد محمد محمود سيلان يعيا حالة قصر جمد حتو يدا كلن كلي شيء وفتي كسعودي دولة يتوب يا كاسو أي كجو ضحلين سدي لوح وتشن لها إسكاشي قلب بدو ضل qorintii aanay wafdiga ka socday dalka Itoobiya ka ma bixin dalka waxa ay xukuumadda Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya ay heshiis buuxa ka gaareen isticmaalka dakada barbara kaydka sidaalka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee labada dal. Jaliyada reer Soomaaliland ee waddanka boqortooyada Saudi Arabia ayaa kulan ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Jeddah waxa ay si faahfaahsan uga hadleen waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ku tallaabsatay iyo horumarka ballaaran ee la taaban karo ee ka tabaqaaday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sixirka saliidda qaydin ee caalamka ayaa hoos u dhac weyn ku yimid 4 sanadood ee ugu dambeeyay marka laga qiyaas qaato iyada oo lagu tilmaamayo hoos u dhacaasina in uu salka ku hayo iyadoo ay adkaatay lacagta dollarka ah ee dalka Mareykanka. marka bay leeyihiin ciidamada militariga ee waddanka Masar ayaa lagu weeraray badacas. intaas waa qodobada warkayga ugu door karoon leh imikii haatan isagii oo fidsan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan ballaaran kula yeeshay wafdigii ka socday waddanka Itoobiya qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaana wafdiga uu madaxweynuhu kulanka la yeeshay safkarad buuxa laga gaaray sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac. waxa warkaasi inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan. kulankan ballaaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland kula yeeshay wafdigan miisaanka culus oo tiradoodu ay dhammayd 13 xubnood oo 3 ka mid ah ahaayeen wasiirro iyo weliba agaasimayaal guud ku xigeeno iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxa hoggaaminayay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. imaatinka wafdiga intaasi leeg ayaa ka dambeeyay xiriirka xoogan ee xukuumadda Soomaaliland ay la samaysay beesha caalamka gaar ahaan dalalka qaaradda Afrika siba kuwa Soomaaliland ay dariska la tahay. waxaana intii kulankaasi uu socday awoodda lagu saaray lagagana wada hadlay xoojinta xiriirka labada waddan, dhiirigelinta arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedda magaalada Marsed ee Berbera, samaynta wadooyin isku xira labada waddan ee Soomaaliland iyo Itoobiya, ka wada shaqaynta nabadgelyada, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo tayeynta tamarta korontada. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland mudane Maxamed Biix Yuunis ayaa waxa uu sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen. waxaan aad ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaaran ee raba inuu cilaaqaad wanaagsan Soomaaliland ay yeeshaan. Soomaaliland diyaar waxay u tahay inay aad iyo aad idinla shaqayso. laba waddan oo walaalaynu nahay, dad isku midaynu nahay, dad aad iyo aad aan u tixgelinaa tihiin. waxaanu nahay dadkii nabadgeliseen markii siyaad barre uu bamgareynayay magaaladan, ee na siiyey meel aanu gallo iyo nabad iyo meel aanu ku noolaano in la tixgeliyey. aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, afka shacabiga reer Soomaaliland. mar labaad waxaan leeyahay ku soo dhawaada, waxaanu jecelahay inay cilaaqaadkeenna iyo wax wadaqabadkeenna uu aad iyo aad usii xoogaysto. wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya mudane Axmed Suufiyaan oo isna madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliland. We are here to further strengthen our relationship, particularly in the area of trade and the investment. Integrating the two countries in infrastructure will be instrumental in stabilizing the region, in securing peace and stabilities.
waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada wadan, la iskana kaashan lahaa arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, iyo weliba kor u qaadista dhaqaalaha, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada loona ilaalin lahaa dimuqraadiyadda. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliland uga mahad celinaynaa sida fiican uu noogu soo dhoweeyey Soomaaliland iyo weliba qasriga madaxtooyada. Waxaanu dhoweynana oo aanu ku amaanana Soomaaliland iyo weliba horumarka la taaban karo ee ay samaysay, gaar ahaan nabadda buuxda ee ka jirta. Waxaanu u rajaynaynaa inay sii socoto. Waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqeyno Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dalka Itoobiya uu yahay saaxiibada Soomaaliland ay leedahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waftiga Itoobiya noga yimid, dalka aanu saaxiib ka nahay, jaarka aanu nahay. Itoobiya waa dal weyn oo aanu jaar nahay oo saaxiib nahay, wax dana badan naga dhexeeyaan. Aad baan u danaynaynaa dhinacyo badan marka laga eego wadan inoogu jirto labadana dhinacba inaan ka war shaqeyno. Waanu soo dhoweynaynaa waftigan, waanu soo dhoweynaynaa wax warqabsiga anaga Itoobiya naga dhexeeya. Aad iyo aadna waanu soo dhoweynaynaa, aadna waanu uga shaqeynaa insha Allahu Tacaala. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa xarunta aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu waftigaasi ballaadhan ugu sameeyey casho sharaf. Ka hor intii aanay dalka ka amba bixin wafdigii ka socday waddanka aynu jaarka nahay Itoobiya, ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasi oo kulamadaasi ay ka soo baxeen in heshiis buuxa ay ka gaaraan labada dowladood iskaashi dhaqaale ku salaysan, kaasi oo la xidhiidha isticmaalka dekedda Berbera, kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, iyo kaabidda dhaqaale ee labada dal. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan. Shirkaasi oo ahaa mid muddo qaatay ujeeddadiisuna ay ahayd sidii heshiis buuxa oo dhammaystiran ay si wadajir uga gaari lahaayeen wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa ka qabsoomay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Muddadii shirkaasi u socday waxaa lagu darsay sidii la iskula meel dhigi lahaa arrimaha muhiimka u ah labada dhinac, kaasoo ay ugu weyneyn sii xoojinta cilaaqaadka labada wadan, ka wada shaqaynta iyo horumarinta maalgashiga iyo ganacsiga, iyo sidii dowladda Itoobiya ay kaalin muuqata uga qaadan lahayn samaynta wadooyinka kala duwan ee Soomaaliland, iyo sidii ay dowladda Itoobiya u keeni lahayd Soomaaliland tamarta korontada iyo weliba arrimo kale oo muhiim ah oo lagu heshiiyey. Markii shirkaasi dhammaaday, waxaa labada dal u kala seexay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo weliba wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya. Mudane Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland, oo hadalka ku horreeyay ayaa sharaxay waxyaabaha lagu heshiiyey. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta aad uga wada hadalna waxaa ka mid ah sidii dowladda Soomaaliland iyo dekedeeda Berbera ay Itoobiya u isticmaali lahayd. Itoobiya ay ku nool yihiin 90 milyan oo dad, una baahan dekedo fara badan. Waxay tixgelinayaan aad u doonayaan dekedda Berbera iyo dekedo kaleba inay la eegaan. Waxay arkaan shacbiga Itoobiya inuu ballaaran yahay, ayna u baahan yihiin dekedo fara badan oo howlahooda looga soo dejiyo. Waxaan ka wada hadalnay sidii jidka la yiraahdo, waxay yiraahdaan Berbera Corridor, oo World Bank iyo European Union-ku ay imika istadigeedu ugu dambeeyay sameeyeen sidii loo dhisi lahaa. Waxaan kaloon aad uga wada hadalnay waxa weeye layrka, waayo layrkeennu waa qaali. Layrka imika Itoobiyaan aad buu jaban yahay. Itoobiya waa la socotana Jabuuti geysay, iminkana Togoshaal u jooga. Sidii layrka jaban ee maanta Togoshaal jooga Soomaaliland uu keeni lahaa, taas oo iroo asbixi karta inuu waddanka horumar xoog la gaaro, ama ha noqoto xagga industries-ka ama dee waxyaabaha faradoona u baahan layr in laga shaqaysiiyo. Ayo waxaanu filanaa layrka oo jaban inuu horumarka barki yahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Itoobiya Master Sufiyaan Axmed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isul taagay qodobada lagu heshiiyey. Said, we just signed a memorandum of understanding to cooperate on the area of infrastructure integration and the trade and the investment. We also agreed to establish a technical team
waxaanu ku heshiinay labadeeda dhinac in laga wada shaqeeyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha sida isticmaalka dekedda berbera dib u dhiska wadada isku xidha magaalooyinka berbera iyo wajale isticmaalka amaa shidaalka ee berbera si dhaqaale xoogan uga soo gala somaliland waxaan kaloo aanu ku heshiinay sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha nabadgelyada dimuqraadiyadda wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdicasiis maxamed samal ayaa isaguna waxa uu sheegay faa'iidada uu shirkaasi lahaa fadlo socotaan wafdi goofta aad culus u ahaa waana wafdigii ugu ballaadnaa ee itoobiya inooga yimaada intii dowladda soomaaliland ay jirtay wafdi intaa leeg oo intaasoo wasiir iyo intaasoo mas-uul ka kooban ee farxad weyn bay runtii noo tahay si wanaagsan oo isafkarada ayuu noogu dhammaaday waxaananu kala saxeexanay isfaham guud oo siday labada dal u wada shaqeynayaan iyo meelaha iska kaashanayaan ku saabsan kusimaha safiirka soomaaliland u fadhiya dalka itoobiya ahna safiir ku-xigeenka safaaradda ay soomaaliland ku leedahay dalkaasi itoobiya mudane ayaan la salaad diiriye ayaa isaguna sharaxay wafdigaasi iyo qiimaha uu leeyahay wafdigii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa ee soomaaliland yimaada ministara hogaaminayaan weliba ministrisku waxa weeye ministriskii ugu waaweynaa ama ugu muddada dheeraa intii ay Ethiopia jirtay Minister of Finance and Economic Development iyo Minister of Transport and Telecommunications waxa kaloo socday laamihii dowladda oo dhan marka muhiim bay u ahayd labada wadan Somaliland iyo Ethiopia ba heshiiska haddii halkan lagu gaaray ee lagu kala saxaxday gesta kalena wasiirka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Somale ayaa waxa qaada sharaf uu sameeyay wafdigii ka socday waddanka Itoobiya ee uu hoggaaminayay dhigiisa waddankaasi Itoobiya waxa markale warkaasi noo haya Axmed Saki Daahir Xasan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Somale oo qaada sharaftan hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa ugu sameeyay waftigan ayaa waxa uu sheegay inuu ku maamusayo waftigan miisaanka culus oo uu sheegay inay yihiin waftigii ugu qiimaha badnaa ee Soomaaliland yimaada ee ka soo da dawladda Itoobiya waxaana uu sheegay in dhigiisa dalka Itoobiya uu hoggaaminayo waftigaasi isla markaana ay sharaf u tahay isagoo ka hadlay qada sharaftaasi uu sameeyay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland waftigaasi ka soo da dalka Itoobiya ayaa waxa uu yiri waxaanu leenahay kusoo dhawaada Soomaaliland kusoo dhawaada walaaladiin aad shartihiin aad wadaagtaan nolol aad wadaagtaan taar aad wadaagtaan wax badan oo idan adduunyada kale wadaagin farxad weyn bay runtii noo tahay farxad weyn bay u tahay wasaaradda maaliyadda inay si gaar ah qabaan maanta iyadu u samaysay oo aan sii nabadgelyeyno waftigeena qaaliga ahaa ee saddexda maalmood ee shaqada inala joogay ilaahay idinkii noqonmaysa maalintii ugu dambeysay ee waxa iman doona maalmo dambe oo xiiso leh oo aan isku nimaadno si wanaagsan bay hawshii saddexda maalmood aan wada qabanay inoogu dhammaatay Master Sufiyaan Axmed wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyay wasiirka maaliyadda qada sharaftaasi uu sameeyay waxaana uu sheegay in la sii xoojin doono xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliland iyo Itoobiya kaasoo uga mahadnaqay sida loogu soo dhaweeyay Soomaaliland waxaana uu sheegay in guddida loo xil saaray arrimaha si ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo sii wadi lahaa heshiiskaasi improving our relationship in the area of trade and investment this will not be our last visit this will be the only our first visit so again thank you the ministers for your excellent hospitalities Waftigii ka socday waddanka Itoobiya iyo maalmahanba booqashada ku joogay waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa geesta kale waxa ay booqdeen magaalo ganacsiyeedka Wajale waxaana warkaasi nooga soo diray gobolka Gabeel ee wariyayaasheeda halkaasi nooga soo warma wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka oo ay weheliyeen wasiirka ka socday dawladda federaalka Itoobiya ayaa galabta kormeerka Indhaindheena ku tagay magaalada Togwajale ee ganacsiga Soomaaliland waftigan wasiirada xukuumadda Soomaaliland iyo
socday dawladda federaalka Itoobiya ee hoggaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha dawladda Itoobiya ayaa markii ay soo gaareen magaalada Gabeley ee gobolka Gabeley waxa si diiran ugu soo dhaweeyay barasaabka gobolka Gabeley Mustafa Cabdi Shiine isla markaasina ilaa u sii galbiyay magaalada Togwa Jaale wafdigana wasiirada goreynba markii ay gaareen magaalada Togwa Jaale waxay siin dheendheyey laamaha kastanka Kalabeyn iyo waliba guud ahaan ganacsiga ka socda degmada Togwa Jaale oo guud ahaan dadweynaha reer Wajaalana halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay wasiirka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xirsi Cali Haaji Xasan oo goreynba halkaas yaad loo kooban ka ayaa ka hadlay ujeedada ay maanta wafdigan wasiirada federaalka Itoobiya iyo xukuumadda Soomaaliland ay u soo gaareen Wajaale oo ku tilmaamay inay guud ahaan batay magaalada ganacsiyeedka reer Soomaaliland ku taray inay dhendheynayaan dariiqa u dhaxaysa magaalada Wajaale iyo guud ahaan dawladda Itoobiya wasiirka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xirsi Cali Haaji Xasan oo arrimahaasi ka hadlayay safar kooban oo wafdigan la sameeyay Itoobiya iyo wasiirada Soomaaliland ee madaxweynaha inay soo booqdaan Wajaale oo ah magaalo runtii ganacsi oo Itoobiya isku xidha Soomaaliland waxa dawladdu u eegay inay soo dhaweeyaan ganacsiga ku socda ee soo socodka iyo shaqada ku socota iyo wadada waxa weeye isku xidha labada dal isku xidha iyo sidii loo develop gareen lahaa ama loo horumarin lahaa waxa weeye ganacsiga iyo xiriirka loo horumarin lahaa Isla galana halkaas si aad u kooban waxaa ka jeediyay wasiirka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdicasiis Maxamed Soomaale oo ka waramay xiriirka u dhaxeeya Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya isla markaasina sheegay inay aad u soo dhaweynayaan wafdigani ka socda heer federaal dawladda Itoobiya wasiirka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdicasiis Maxamed Soomaale oo arrimahaasi ka hadlayay waxa hadaladiisi ka mid ahaa amayo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee wadanka Itoobiya wafdigaasi 12 uu ka kooban yahay ilaa wasiir baa ku jira waxay u yimaadeen sidii labada wadan Soomaaliland iyo Itoobiya iskaashi dhaqaalaha maaliyadda wadooyinka tareenka dekedda ay u yeelan lahaayeen wafdigaasi saaka uu ku baxay magaalada Berbera oo aanu ku tarmaadnay waxaanu soo booqanay dekedda Berbera iyo meelaha kale ee muhiimka imi kale waxaanu joognaa magaalada Togo Jaale ee muhiimka ee masada si aanu iyadana u eegno jidka iyo sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo maaliyadda waad mahadsantahay wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Itoobiya oo halkaas siyaasad loo kooban ka jeediyay ayaa ka waramay xiriirka u dhaxeeya ee siyaasadeed ee Soomaaliland iyo Itoobiya kuna tilmaamay mid aad ku faraxsan yihiin inay booqdaan magaalada Berbera iyo guud ahaan magaalada Togo Jaale wasiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga Itoobiya waxa uu maanaq ballaaran soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland oo ku amaanay sidii diraneed ay u soo dhaweeyeen we are here with the Ethiopian big delegation to visit Somaliland and to boost our relationship, people-to-people relationship, at the same time economic relationship. We were visiting so many places this morning. We were in Berbera and now we are in the Ethiopian checkpoint. This shows that how we are integrated and how we are committed to do. Wafdigaasi isla maantaba waxa ay u ambabaxeen dhinaca dawladda Itoobiya oo ay Soomaaliland xiriir ka wadaagaan iyagoo guud ahaanna Wajaale ay tahay magaalada kaliya ee marinka u ah dawladda Itoobiya ee Soomaaliland waa Nimcaan Deeg Ibraahin TV qaranka Gabeley Jaaliyadda reer Soomaaliland ee waddanka Boqortooyada Saudi Arabia ayaa kulan ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Jidda waxa ay si faahfaahsan ugaga hadleen waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ku tallaabsatay iyo horumarka ballaaran ee la taaban karo ee ka tabaqaaday dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland warkaasi oo faahfaahsan waxa magaalada Jidda nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Cabdirasaaq Isaaq Ducaale munaasabad ballaaran oo soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Saudi Arabia isla markaana ay ku muujinayeen taageerada ballaaran ay u hayaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo horumarka ballaaran ay ka hirgelisay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland afartii sano ay haysay talada dalka munaasabaddan oo ahayd munaasabad ay kasoo wada qayb galeen dhammaanba waxgaradka iyo aqoonyahanka jaaliyadda Soomaaliland
Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jeddah ayaa ahayd mid ay ku taageerayaan xukuumadda kulmiye iyo wariba xukuumadda oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyagoo ku tilmaamay xukuumadii wax qabadka ee abid soo marta dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale xubnihii munaasabadan ka hadlay ayaa ugu baaqay siyaasinta iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland inay miidiyaha ka daayaan hadallada gafka ee shacabka ku kala fogeynayaan isla markaana aanay shacabku ku kasbanaynin hadallada dilqaafka ay la taagan yihiin telefishinada balse shacabka Somaliland ay ku kasban karaan oo kaliya barnaamijkooda siyaasadeed oo ay soo bandhigaan qaar dhaxda waxay dafiraan hayaalihii dawladdu qabatay bay xataa dafiraan waxay leeyihiin yaa waxba qabtay waynu ogeyn walaalayaal markaan dib u yaro noqono waynu ogeyn halka uu ka soo bilaabay xisbigan la yiraahdo kulmiye markii uu dawladda hantiyay oo qabsaday halkii uu ka soo bilaabay waxaan filayaa inaad si wanaagsan wada garanaysaan qasmad madan gashi fara badan wax kale daayo mushaaradii ciidanka iyo shaqaalaha dawladda oo la leeyahay ayay qoladani qabsatay sidaasi ilaahay baa iga sarreeyay waana wadaogtiin beenna maa waxba kuma darayo been nimankii halkaa ka soo bilaabay bugcaddaa maran iyo qasimadaa maran loo dhiibay halkay marinayaan ninkii tegey ayuun baa garan kara intiina kalaa de kolley telefishinada waa ka wada aragtaan aad baa wax loo qabtay waxaan la yaabaa madaarkee meher geysa marka aad intaadan gelinba haddaa dibadda markaad ka marayso waxa ubax meeshaa ka baxaya iyo udgoonka meeshaa ka soo kaahaya iyo waxa sharaxaad meeshaa yaalla waad ku diirsanaysa waxaa sida halkan ima baris baad soo gashay waad soonaysa wax beena idinma sheegayo waa indhahaan saaritaa ilaa afar goornas labadii sanadood u dambeeyey waa noqnoqonayo waan tegayay meesha waxaa kaloo intaa jira anigu idin odhan maayo oo waanan tirin karay waanan tiro koobi karaynin de buuggay sheegeen ay qoreen ay leeyihin waanu dhammaynay buugga marka ay sheegayeen ayaan dhaweyta maxamed kaahini ay sheegayeen qolada xisbigu iyo beexi eeina beexi ay labaduba sheegayeen wax la koobi kara maa waxa raggani qabtay runtii way qabteen runtii way qabteen waa ogeydeen ilaa isticmaalkii daarihii niman la odhan jiray booru oo afartanadii ama sagaal iyo soddonkii waddanka soo gooyo lebankii dhulka laga qodi jiray oo kale baanu ku jiri jirnay oo ahaa wasaaradda xafiiska wasaaraddan maanta lahayne dabaqaad amaayr dabaqaadeen ma jirto qaarkood laakiin inta kale qaar baad markaad dhex maraysa aad usoo hormitolma sacuudiga baad maraysa aad soosa oo wallaahi waa billaahi qaarkood sidaa awgeed waxaa kaloo intaa raaca tacliinta iyo waxaa waad ogtay idin ka dhergi laakiin ay ku dhiirageen laba qodob baana ay xisbigana kaga geysiseyn cid kasta waa inta rajooyinkii maxaa loo dhiga sirteeni iskuwada midka ahayd ilaa ninka jananka ilaa subeyga aanu waxba lahayna suudaha yaacayay waa tuna derajayn baa loo wada sameeyey oo haybad bay kala yeesheen iyo kala dambayn bay yeesheen waxa wadooyin la dhisay waa arkaysaan marka yaan wax kale lays halisku xayin horta qabasho halkaa u dhiga wax qabad halkaa u dhiga miyaanan odhan karin xisbigaas waa xisbi wanaagsan waxbuu qabtay waa hogaamiyey anaka waa ka badinaynaa oyto waxaan maqlaynay guryo hanti dadweynuhu leeyahay oo somalilan leedahay oo dadku wada leeyahay rag laga saara muddo ku jiray oo ku dhaqnaa hantidaas dadweynaha waxa wada leh ummad derbi jiif ah mid indhala mid mujaahid ah mid curyaamay agoon habar oday dad gaajoonaya qaar aan gohoyba lahayn waxaasaa wada leh meelaynu ku dhaxlanay miyaa garanaysaa iyo cidinoo dhaxashay haddii qof waloo somalilan dariba guri helayana oo guri qaybu helayana ha loo daayo war haddii kalena nooga saaro baytmaalka noogu shuba qolada u ashkatoonaysa u qaylinaysana waxaan leeyahay ilaahayna u toobad keena ummaddii ah intaa xaqooda ku jirteenay isticmaalayseenna cafi weydiista oo dib u noqdo bal xisaabtama maal agoomeed baa ku jirteen oo araamil baa kaga jirteen oo dad ducufaa baa kaga jirteen war bal hadda dib u xisaabtama waxaan yaalahaa dhaha isweydiiya aad iyo kuwa idinku ashkatoonaya ee meel walba isla soo taagaya bal yaaleh dhaha oo isweydiiya ilaahayna waxaan ka mid allahuma inna asalaka alamn waalimaan amniga aynu ku jirno nimcada aynu haysano in ilaahay aynu u shukrino oo qayrkeen marka habeen walba wasiiradiiba ayaa meelay seexdan kari la
إننا وزيرته وشارع عمرايا والمين معاهن مرك إننا كيل كستاب الشارع عمرايا وهبين كوجودا هم دخويها النقض وزيرها النقض أسعى أنه ما أنت وجن نمعذس ذاك قايلنا يوم ورني وحيرا إن قصة تعبنا يا إلى رجع أسن وصعد إنتانة جهد قال لسوي السمية أين ولا جنب وسط تعبنا مين تعدنا أنا وحن قبا تدخل خايسك قايليو لكنه أول بنبض ويلعلنا يا سبحان الله هيد مناسبة يوجو رئيسي أنه عيدو كلا آه أو يسوي مدن نشالية دا سومالي لان يكو دقن مغالة دا چي دي دل کا سعودي غايا هيد مناسبة كودا ما تي چو دقن أو يكو تاغي ريين وحقبت کا حكومة دا سومالي لان يوغر ودين كي هاي بدحونا هاي چمري دا سومالي لان مدن احمد محمد محمود سلايو عبدالساق ساق دعالي تلفشن كقران کا چمري دا سومالي لان چي دا سعودي عربية برسابك قبل كتبدر مدن محمد موسى الديرية يا كلن بلالان لأي شيء وحقرد كعقاشة يوضياشة قبل كتبدر كاسي ولقاق هدل يكوروقات كنبذقريو يهورو مركز دل كتمهورية دي سومالي لان وحانا وركاسيو فافاسن نوغا صودري مقالة برعو وري عبد الستار صبري برسابك قبل كتبدر محمد موسى الديرية يحوغيها فلنتي دولة دهوسي عثمان محمد شيخ عثمان نور وحي كلن لقاتين عقاشة وحقرد كأوضياشة بيش أول بري قبل كتبدر كلان كانوا يقبشو كهيان قدوم يها بيش أسي أول بري أحمد نور شرع يسيدو كالرق سياسيين أو كسو جيدا بيش أسي أو كميدها قدوم يهي هوري دقمد قويتا حامد حسين عبد الله أيا وحي كعد يهيان كلان كاسي إني تاقي رب العرن لقرب شوغان حكومة دو قرودينك كي يهي مدحويني أحمد محمد محمود سيلانيو كيستا كلا كلان كان وحاو أموغدي ميد لوغو ديار قروبا يو سودوينتا حسبيغا تلادا دالكن سومالي لان هيا كولمية ورافيلا يو إنهو غانكا سريا حسبيغا سو بوغشاكو يما دو مغالا دا برعو سيدا وشيغي قدوم يها قبل كتوك دير محمد موسى ديريه إنهو بدل دور بلوغا ويسعودي ويسعودينا كان لوقور بي متخول بي بادين لغا حسبيغا وحنا نقول شارين يعني حسب لي كلية وأنا بدي أطلع عارك سدي دور شرح أنا قصوا بحنا ونقصوا عادي هاي عن السلاسل هبي على رعبه وحسب لي أكيد نسيسين وحسب لي نقصوا ساعتين حقيا في الانت الدولة ده هو سيد دقمة برعاية يسوي نبيش إنه جمع هاد عليي تاجر هذا أي سين حسب قتلة دلك الصومالي لأن هي كلية مدحنا قمنا دوا بيشا أول بري دوميا أول بري مال يرضى وضياشة كله اللي بعنا له لما أنتي به ما رضوح الله لو ما سنتي موقف كودي عد كودي مستعد لهي عبد الستار صبري تي في غرق الصومالي لان برعو مريها وكالد بيها اي برعو ايا شير ترايد او كو قبتي حفيس غيسا وحا او شاعة كاقاضي ان اي بلابا يان بيا بلارنتا مغالدا برعو يدو اي كانين قودة هان بقلب كي بيا بلارنتا اي مغالدا سين اي وطالة غلاين وحانا وركاسي وفافاسين مغالدا برعو نوغا صوتيغي وري عبد المالك موسى علدون مريها وكالد بيها برعو ابراهيم يوسف ديريا تردى أي أخو شاقة شير ترايد أو كو قبتي حرونتا وكالدا إنه بلابي يعني مشروع بيه بلانتا مقالدا برع وحانو حسين كانان قلب كي هوشا لقو فرين لها يقول لك عشان أي شركة دا عالمية قلب كان مانت الدقية يا عاركيسان بابور تفرا بدل الله يرقيسو وحو وغوه الرأي مشروعي كمبينيقا كوكاكولا اس بي اي يعني هرو دافرني inu alaabti si maanta horantaydi timi qaybti ugu dambeysay ay bisha 17 keeda imanayso een mashruucaas waa mashruucaad u ballaaran oo magaalada bariga iyo galbeedka ba biyaha ay kaga imanayaan waa arkaysaano debeb alaabta meesha maraysa waa alaabti quality ahaan ugu wanaagsan ee weyn waxaan ummada reer burca u sheegaynaa in biya ballaarintii magaalada laba qaybood bay ahayd qayb waxa ahayd kambariga la yiraahdo Coca-Cola qaybna waxa ay ahayd SDF tii Coca-Cola waa ka bilaabanaya maanta sida ugu dhaqsaha badan bisha 25-keeda aanu qorsheysan inaan bilowno oo magaalada biyo ku soo deyno een waxaanu leenahay hadii loo oran jiray biyuhu een way waxaysmeen ama waxba dhiman maanta waxa ma dhina aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayna kambariga Coca-Cola oo aanu anaguna darafka nahay
ان مالجلنتيسا او بوركي بلاباتن هرنا انو بلان قادني ايمن كانا انو انو بخيناينو او انو بلاوناي با او مالكا مانتا انو قيبتيدا انو بلاوناي ان وحانو كلو ما هادنقينا كمبنيغا كلي اس دي ار وحانو ان امدا و شيغينا ان بيي دامبه او لو اورنايا حدي لو اورن سري ان waxa weeye waxba dhiman ihi burco maanta way isgaarsiisan yihiin wakaaladda biyaha burco ayaa kamida hay'adaha dawladda ee horumarka baaxadda leh ku talaabsaday abdimalik sheekh musaaldon telefishinka qaranka somaliland burco gudoonka waxbarashada ee gobolka togdheer ayaa shahaadooyin gudoonsiiyay arday dhameysatay xirfada kombiyuutarka oo ka qalin jabisay dugsiga candlelight ee magaalada burco waxana warkaasi oo faafasan nooga soo diray magaalada burco wariye abdirisaaq faarax abdullahi gudoonka waxbarashada ee gobolka togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad hay'adda wadaniga ee candlelight ee shahaadooyin ku gudoonsiinaysa arday dhameysatay xirfada kombiyuutarka ama munaasabad lagu qabtay deera hotel ardaydaasi shahaadooyin lagu gudoonsiinayay ka soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'adda candlelight macallinka ardaydan inta baray waalidiin iyo arday gudoomiyaha waxbarashada gobolka togdheer xasan jaamac oo horeen munaasabada furay ayaa ku bogaadiyay hay'adda candlelight sida ay ugu dadaasho kor u qaadida xirfadaha daayarta iyo ardayda ay soo saarto sanad walba gudoomiyaha kheyaanka candlelight ee magaalada burco maxamuud saciid cadaad iyo injineer محبوب حسين اسماعيل وهو معلمك ارديدني توبري يا كل ارادي هي ارديدني كقلن جبيسي كمبيوتر كهدد اي وحبرانيين يويلبا تراد ارديدني جوبسيغان كان دالاي هي سو سارا دالين يارو هير فاليالا او لبرو هير فتاك الدول سي ماكي وا فرصدا عشغل اي بغا غير قاطن او اي السو بسان نفتو درا ديسان غورو غورو ديسان بشدي ديسان ان شقيستان وحان مر لواد هي مسد حروم هذا غير معلمينته يوم مامو سو سارا دليردم كلا دمبيسان ايه لبرو الفضاء ان شاء الله سيدك دغا ايو غلا سوق شقده واي حفدودا كو انفعان ugu horeyn naftooda iyo bulshada runtii aadka ugu baahan in loo tababaro xirfadaha ardaydani waxay isugu jiraan laba daficadood ama laba gruub labada gruub oo kala bartay gruub waa ICT kuwaas oo qaadanaya shahaado ah full diploma iyo gruub kale oo qaadanaya certificate oo ah iyaguna office application labada gruub waxay kala yihiin gruubka koowaad ee ah ICT-ga waa arday ka kooban soo arday ardayda ka kooban soomaalka arday waxay soo bartay xirfada ICT xirfadaas ay ku soo bartay lix program oo kala duwan kuwaas oo kala ah hard learning oo ah sida computerada loo furo ama loo cilad saaro sidoo kale ardaydaas waxay soo barteen networking oo ah sida server management loo dejiyo ama loo sameeyo oo shan iyo toban arday ka kooban oo iyagu noqonaya office management ama office application ardaydaasi waxyaabaha ay bartay waxa weeye lix program ee looga shaqeeyay xafiisyada oo kamid ah ardayda ka qalin jabisay sidoo kale halkaas ku soo bandhigay waxyaabihii la baray wax kamida gabagabadiina waxa halkaas shahaadooyin iyo abaalmarin lagu gudoonsiiyay 4 arday oo dhameysatay waxbarashada kombiyuutarka waa Mustafa Ismaan magaalo Mustafa Teacher telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco guud ahaan ba warkeenu idin ka haynay dalka gudihiisa intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa wararka dibadda iyo dalmar oo halkaasii nooga sii anbaqaada waad mahadsan tahay xasan daawadayaal haatan qayb ka mid ah wararka dibadda oo sida qolka istuudiyaha magaalada Hargeysa aad ku maqleysaan idin ka imanaya magaalada Stockholm ee ariga Sweden dagaalada ka socda dalalka Iraq iyo wadanka Suuriya ayaa waxa la sheegay in ciidamada wadanka Iraqiintu ay sheegeen markii ugu horeysay in ay guulo military ay ka gaareen dagaalada ay ku kula jiraan xoogaga IS Islamic State saraakiil sarsare oo hadashay ciidamada Iraq ayaa sheegay in laba qaybood oo ay fadhiyeen oo ugu muhiimsanaa waqooyiga wadanka Iraq haatan ay ka saareen isla markaana dagaal aad u xun ay ka socdaan goob markaa shidaalka laga qodo oo ku taala waqooyiga wadanka Iraq ciidamada Iraqiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay marka ay dagaal aad u xoog badan ay ku qaadaan magaalooyinka ay haystaan ciidamada IS walow dhinaca reer galbeedku ay sheegeen in ay ciidamada Iraqiinta ay ku adkaan karto in ay marka ay dib uga qabsadaan xoogaga IS goobahan haatan ay dagaaladu ay ka socdaan
dheena caakalana wasaaradda gaashaandhigga waddanka Mareykanka ayaa warbixin ay soo saartay ayaa waxa lagu sheegay in ka badan 790 kamida ciidamada dagaalyahanka IS in ay ku dileen weeraradii ugu dambeeyay dhinaca cirka ah ee ay ku qaadeen qayb ka mid ah waddanka Iraq iyo waddanka Suuriya dagaaladan ugu dambeeyay ee haatan ka socda waddanka Iraq ayaa wax laga cabsii qaba marka in ay noqdaan dagaal aad u xoog badan oo dad badanina ay ku dhintaan hadii ciidamada IS marka ay ku guuleystaan in goobahan haatan laga saaray ay marka weerar mar labaad ay ku soo qabsadaan dagaaladan ugu dambeeyay ee haatan ka socda waqooyiga waddanka Iraq ayaa waxa la sheegay ciidamada IS in ay sameeyaan is-urursi aad u fara badan iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay adag tahay ciidamada Iraqiyiintu marka in ay si hawl yar meelo fara badan ay uga saaraan ciidamada Islamic State ee ka dagaalama dalalka Iraq iyo waddanka Suuriya sicirka saliidda qeyrin ee caalamka ayaa waxa la sheegay inuu hoos u dhac weyn uu ka yimi iyadoo foostada la kala siisanayo $82 taasoo lagu sheegay inay tahay markii ugu horeysay muddo 4 sanadood ah inuu sicirka saliidda uu hoos u dhac weyn uu ka yimi talaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii waddanka Saudi-gu uu dhimay saliidda qeyrin ee uu dhoofin jiray waddanka Mareykanka isagoo haatan saliid aad u far badan uu dhoofiyay dalalka Aasiya qaarada Yurub taasoo markaa saameyn weyn ku yeelatay sicirka saliidda guud ahaan caalamka oo dhan oo soo dhaca ballaaran ee ku yimid sicirka saliidda ee caalamka ayaa iyadana waxa loo aaneynaya lacagta dollarka Mareykanka oo bilihii ugu dambeeyay aad u adkaatay taasoo ay noqotay marka in ay sicirka saliidda ay hoos u dhigto isla markaana uu gaaro meeshii ugu hooseysay muddo aad u dheer dhinaca kalena dadka kafaalooda arrimaha dhaqaalaha adduunka ayaa sheegay in sicirka saliidda hoos u dhacan ku yimi ay ka mas'uul tahay lafahanteeda waddanka Mareykanka oo yareeyay saliidii uu ka soo dhoofsan jiray amaba uu ka keeni jiray dalalka khaliijka ee uu Saudi ugu horeeyo dalalka bariga fog iyo waddanka Saudiga ayaa waxa la filayaa in ay heshiisii aad u ballaaran ay gaaraan oo dhinaca saliidda ah taasoo loo maleynayo marka in dalka Saudiga uu doonayo in uu sicirkii saliidda ugu dhoofin jiray waddanka Mareykanka uu yareeyo isla markaana uu badiyo adduun weynaha inta uu u dhoofiyo ee kale dadka kafaalooda arrimaha dhaqaalaha adduunka ayaa sheegay in aan rajo laga qabin in sicirka saliidda uu mar kale kor u kaco taasoo farxad gelisay guud ahaan shucuubta caalamka oo dhan oo saliiddu ay ahayd waxyaabaha ugu qaalisan caalamka sanadadii ugu dambeeyay wararka kale caalamkana waxaa ka mid ah markab ay leeyihiin ciidamada militariga waddanka Masar ayaa waxa lagu weeraray badda cas halkaasoo la sheegay in 12 ka mid ah ciidamadii saarnaa la la'yahay 4 doonyood ayaa waxa la sheegay in ay weerarka ay ku soo qaadeen markabka iyadoo ciidamada militariga waddanka Masarna ay sheegeen in ay gubeen dhammaan dadkii soo qaaday weerarka iyo doonyihii ay saarnaayeen intaba waddanka Liibiyana waxaa weerar lagu qaaday safaaradaha dalalka isu taga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Masar halkaasoo qarxiyo aad u xoog badan lala beegsaday safaaradaha labada dal ay ku leeyihiin magaalada Tripoli waqtigii weerarkaasi dhacay ayaa waxa la sheegay in aan haba yaraatay ee wax shaqaale ahi aanay joogin goobta qarxiyadaasi ay ka dhaceen oo la sheegay in ay ahaayeen qarxiyo aad u xoog badan iyadoo dhinaca kalena labada dowladood ay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday safaaradahooda ay ku leeyihiin magaalada Tripoli ee waddanka Liibiya wararka dibadda ayaa waxaan ku soo gabagabeynaynaa dayax gacmeed ay ku guuleysteen ururka midowga Yurub in ay marka ay hawada ay u ganaan dayax gacmeedkan oo loogu magacdaray Vilia ayaa waxa uu ku guuleystay inuu ku daldago marka meerihii loo diray iyadoo oo la sheegay in dayax gacmeedkan la tuuray 2004 iyadoo ay qaadatay in uu gaaro waqtigii iyo meeshii loogu talagalay muddo 10 sanadood ah dayax gacmeedka ayaa waxa la filayaa inuu warbixin ka soo gudbiyo meeraha uu ku duldegay oo la sheegay in uu dhulka u jiro masaafad gaaraysa in ka badan 550 milyan oo kilomitir iyadoo la sheegay meerahaasina in uu jaro xawaare gaaraya 550,000 oo kilomitir saacaddii waa markii ugu horreysay ee reer Yurub ay ku guuleystaan inay dayax gacmeed ay u tuuraan amaba ay geeyaan masaafada aadka u fog ee dhulka uu bini'aadamku uu ku nool yahay ka fog halka daawadeel waxay noogu dhamaaday qayb ka mid ah wararka dibadda haatan waxa noo wareejinaya wariye Xasan iyo Central Studio TV ga qaranka ee magaalada Hargeysa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay dalmar oo inoo akhriyay wararka dibadda inta aynu warka faahfaahsan ku kulmi doono guud ahaan baada telefishinka qaranka Soomaaliland waxaan idinkaga tagaynaa sida ay nabadgelyo